السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان خيرتك وحران كنال كده يحتاج أن فلوق سودو هذا أهل يسحبك سودو هذا موغال عصب أن وحندوني عوينا أن إذن لو داقو أن وحاجرة أن أبليكيشن نو أيضات كل سودان سي موبيل كبريس كيس الله يريو أن وإسكان كريو oo yacni waxyaabihii aan u wanaagsanayn moobilka ama fayras yar ha noqdo uu ka qabto markaas hawshaasan doonayna caawa inaan ka hadalno intaanan bilaabin haddaad kanaalka ku cusub tahay fadlan ku soo biiro subscribe saar muuqaalkana like saar mahadsanid marka waxaan doonayaa laba arrimood yar oo kooban baan doonayaa inaan ka hadlo oo aanad runtii u baahanaynin inaad application la soo degto waa midda koowaad in markaad settingska aado waxa uu leeyahay mobile kasta qaybta la yiraahdo device care qaybtaasi way iskaan garanaysaa dhammaan mobilkaaga waxaa kala ay sameynaysaa xaggaha soo arkaysaan iskaan garanaya wax uu markaad ka qabanaya dhammaan waxyaabihii aad uga baahnaan lahayd inaad application la soo degto qaybtaas wataa waxa kale oo jirta qayb kale oo iyaduna ah shaqada qabanayso play store markaad soo aado waxaad aadaysaa saddexda liidays dul saaran waxaad aadaysaa qaybtaas settingska ka sarreysa play protect leeda halkan ayaad aadaysaa iyadoo dhammaan way iskaan garanaysaa waa inaad optionka on tiraad furataa halkanna waxay ka warhaynaysaa badqabka moobilkaaga marka intaadan uba baahan inaad soo dejisato ama soo download garaysato application simply labada technique baad isticmaalaysaa aad baan idin salaamayaa asxaabta.